xubno isugu jira siyaasiyiin dhalinyarada dalka iyo bahda qoraalka Soomaaliland ayaa waxa ay cambaareeyeen xariga maalintii labaad uu u xiran yahay agaasimaha telefishanka Star TV Maxamed Baashe Haaji Xasan oo ku xiran saldhigga Hargeysa waxa ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan xurriyadiisa ugu soo celiso agaasimaha telefishanka Star iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa ay yiraahdeen Baashe Haaji Xasan وأنا قرأي أن كاسي سومالان شعل دتك سومالان عادي آت كوشعل بكم ذي هاي موادرين تاع قرأ لب بدن وقضية سومالان كجاه ذي بشر أو ملو البطاطسن طول بدن سومالان وكل دفاع يقلي بشري كم كان عسني شخصيا قاب خلاه حري يصف الله مري أهرين يرق الله عم بعنيك شخصيا لا تهاي دتك سومالان شعل إن لا إلى عليها بون هديل إلى لين وايد دتك سومالان ما شعل دبات بايمانسا نمودن وين كاسي أها إن لوسو داي عاد بانو جعل هاي وخي خلدو كلين لوو قادو بلادك إلهو ما خلدمن و خلدمن كرا بلادك و خلدمن كرا وخي خلدو كلين لوو قادان مي مش كو جيرتا دين عيد ويين marka ka qoreyla ahan waxaan jecelay ninkaas baxda qoraalkay uu kamid aha qoraabo aha afar buu qoray saddex buu qoray mid afraadna hadda uu soo dhawaan soo saarayo marka ninkaas waxaan aad iyo aad u jecelahay hadaan baxdi qoraalkanahay in ninkaas qoraayil halna lagu soo daayo ريدي سنة لو سو دينا كمان شعل هاي وحين خلدو سمينا شرع سي شرعية لو مرة أو دي لغو قادو دادك تاريخ تنين باين بوخي يقانا أنا وحانو أركاينو برمجي دي سومال لانو حا وحالي لي والغو حلينا إناني مندين محمد باشا حاج حسن لغو حلو ما تسال دي كوچرو وحرية دي سي لغا قادو وداد كي لو ديدو وإهل كي لو ديدو وقرابة دي لو ديدو عيد كستو ما تسومال لان هنا هو كحنتاي حرق محمد باشا حاج حسن محمد باشا حسن إن سيدو رقصها بدن لحريدي سي لوغو لوغو سعليو وايو دادكا قويان كا اما علمي غاله اما جرشدو دو آيات كو سريسو وحا لغو عترا اما هير كا عقل غو دو غارسي انتي لحري صبح نمادي بركي لايشيغي نكوا لحري لايري سلدي كدحا لغو حري لايغو يري سلدي كيبان تيجي والليد دي دينا نركو وحان آدي آدوغان حواي aan markan la yiri waa la xiray anigu intaan dad kale ii warramin waxaan jaceylaystay inaan isaga soo wareysto waxa dhacay ee xaqiiqada tabeetana waa balaydiidi hadaba waa la xiray aniga waxa ay gaga sii adkayd oo aan la yaabay lama arki karo ehelka looma iyo asxaabta looma sii deyn karo oo loogu ma teekeray jooga muxuu sameeyay ninkuma waxbuu leeyahay ma dhiig buu galay taasa ay gaga sii adkayd dhowr saacadood baan murmaynay booliskii saldhiga dhexe markii la ii diiday inaan arko waa qof xanuunsanaya oo xanuunsanaya cudur leeyahay dawooyin iyo gogol iyo wax in loo keeno raashinin loo keenaba yahay sababta loogu diiday ba aniga taa iga sii hadkay waxaan isku keenaynaan laba qodob oo kala inaan xisbahan cambaareyno xariga maxamed baashe qoraa maxamed baashe oo saxaraana lagu xiray oo aad dadkii qarankan qalinkiyo maskaxdaba ugu soo halgamay oo xadigiisu aanu aragnaa uu arjoog dhe xadiga maxamed baashe xaj xasan runahan aan ma joogin anigu meesha laakiin warbixinta ii cadaatay waxay ahayd ee aan helay inuu xafladii imi lagu caasimay dabadna waa hadlay uu runahan hadalladii ka soo baxayna uu ku xidhmay marka waxaan ku codsoonaa xukuumadda si sharaf leh inay la soo daayo mid baan markaa leh ma qofka qori lagu qabto ama qori inoola soo baxa taasi waa wax naga reeban oo waa yar adag tahay laakiin in aynu cabbiro ra'yigeena wax weyn waa xurriyadeeniba ka mid ahayd mar kastana waan leeyahay wax weyn waxaan u soo halgamayna ka mid baahayd awalba waxaan may jirin dee siyaad barre xidigta october ma jirtay lama wada hadli jirin laakiin imiga tan pressure-keen la dejisa maamulkana saasaa u fiican afrika oo dhan waa adiga arkay waxa laga yaa qofka hadduu cabbulo oo la cabburiyo marka dambe wuu qarxayaa محمد جوهر تلفزيون كايستار مقالة هرجيسة